gudoomiyaha ku meelgaadhka ee xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiqaadir jirde oo warfidyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa sheegay hanaanka xisbiga mucaaridka ee wadani uu ku kala xulaayo musharaxiinta ka tartamaya xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana uu sheegay maanta waxaan doonayaa inaan la wadaagno qorshuhu xisbiga uu sameeyey sida musharaxiinta marka hore loo qabanayo loo xulaayo iyo jadwalka marayso xisbigu wuxuu haystaa inuu liiska u dambeeya musharaxiinta baarlamaanka golaha wakiilada iyo deegaamadaba u gudbiyo 1 iyo 30 Maarch marka xisbigu qorshe uu sameeyey qorshaha qaar waxaa xukumaya tilmaamo xeerka ku jira xeerka doorashooyinka iyo tilmaamo ku jira dastuurka waxa weeye xisbigu jaranjar uu leeyahay jaranjarada koowaad ee mashruuciinta ay araajidooda u geynayaan waxa weeye xarumaha gobolka ee xisbiga xarunta gobolka ee xisbiga waxay u saaran tahay inay mashruuciinta gobolka u sharaxaan ama soo doontay iyo kuwa degmo doorashooyinka gobolka ku yaalaba iyagoo araajida ka qabato way u samayso foomkaasa loo sameynaya loo buuxinaya waa foom xisbigu diyaariyey oo macluumaadkii ninka laga rabo dhammay ku yaalaan shuruudihii xeerku tilmaameyna way ku sameynayaan marka iyagu markay dhammeeyaan ay ka wada qabtaan intaanay hawsha qabanna inta halkan lagu gudoomiyeyaasha gobollada ee xisbiga iyo madaxdooda halkana loogu yeedhayaa weershaba loogu qabanayaa loogu tilmaamaya procedure ay raaci lahaayeen waxaa halkan la isugu yeedhayaa bisha 11-keeda ilaa 13-keeda ayaa halkan loogu yeedhayaa seminar baa loo qabanayaa 2 maalmooda oo loogu sharxayo howlahaasi sida yihiin iyo hawshoodu waxay tahay marka musharaxiinta oo dhammi documentskooda waxay ku xareynayaan xarunta gobolka iyagoo og oo loo qaybiyey musharaxiinta oo dhan waxaa loo qaybin doonaa shuruudaha xeerku tilmaamayo oo buuga ayaa la wada sii doonaa musharaxiinta oo dhan markay gobolka yimaadaan la odhan doona waa kaa shuruudii gobolku markaa markuu ururiyo wuxuu soo gudbinayaa xarunta dhexe soo gudbinayaa waa inay 1 March macluumaadkii musharaxiinta oo dhammi ay ku soo wada xaroodaan xarunta dhexe xarunta dhexe waxaa jooga oo xeerku tilmaamay inay jirto guddiga kasaalidda musharaxiinta guddidaas oonanu gudoomiye u ahay guddidaasaa gobol gobol u gelaysa halkan jadwalkii baanu ku haynaa waxba idin sheegi mayno gobollada sidoo kale horeynayaan gobollada oo dhan baa la marayaa waxaa laga soo saarayaa markaa wixii shuruudda buuxiyey shuruud baa taalla adag oo dastuur ku dhigay qaar xeer ku dhigay iyo qaar xisbi uu ku kordhiyey wixii shuruuddaas soo gudba ayaa markaa guddidu kala saaraysa guddidu waxaa kaloo jirta guddi kaloo xeer ku tilmaamay oo la yidhaah guddiga xallinta khilaafaadka oo dastuur xeerkaa tilmaamay iyona way jirtaa xisbigu uu leeyahay markuu finaliska soo saaro guddidaasi ninkii cabasho qaba ee ka cabanaya inama cadaalad darro lagula kacay ama xogtiisii aan la wada qaadan isaguna xaq buu u leeyahay inuu ka dacwoodo guddida uga dacwoodo guddidaasi markay ka baaraandegto liiska finalka waxaa la soo saarayaa 8 iyo 20 March ayaa la soo saarayaa markay dacwoodihiina la eego marka la soo saaro waxaa hadhaysa uun waqtigii loogu gudbin lahaa commissionka oo xeerku tilmaamayo xeerkaa tilmaamaya waqtiga commissionka loogu gudbinayo wuxuu ku egyahay 1 iyo 30 March ayuu xisbigu iska gudbinayaa musharaxiintii oo dhan iyo foomamkoodii iyo howlahoodii markaan halkaana guddidii waxa u fadhiisanaysaa doorashooyinka iyaduna iyagana waxaa qabanayo dee xeer bahayo iyaguna waa inay shuruudihii xeerku tilmaamayey inay iyaguna waafajiyaan oy eegaan marka prosesskaasuu marayaa sidaasaana ku soconaysaa.
hawshan waxa laga soo bilaabaya gobolka marka xildhibaanadu ha u diyaar garoobeen gobolku fiir buu ka qaadayaa oo registration ah xisbiga lacagta uu ka qabanayaa marka ninka la ansixiyo ee lagu dhawaaqo tirada markaasuu xisbiga ka qabanayaa qaraankii deen laga qabanayay kii xukuumadana uu dambeeyaa isaguna marka uu musharax rasmi ah noqdo ayaa xukuumaduna ka qaadaysa marka maanta intaasaan idinla wadaagayay hawshiina way bilaabantay xariirka Star Television ka Star Hargeysa.